بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم المانتا وحن دوني أن كل كلمات كإلى هذا سبب كلام قال الله وسبب الفتن أن يفيد ندى كل ذلك الله جوضه أما بالشدة شمال لا نحيد الله جوضه أن كل كلمات كإلى هذا الوحن مركه لنا بيقول صلى الله عليه وسلم على الفتنة النائمة بأن بيقول فتنة ويه رداء بأن بيقول صلى الله عليه وسلم لكن سبب كستول اللي قلت له فتنة عد باك عصا markan dubumi loo sanno bulshada Soomaaliland dhibaatooyinkii iyo dagaaladii iyo mashaqadii hore u soo martay fidnada waxa abaabuli jiray oo kicin jiray waxay ahaayeen nin hoggaamiye kooxeeda nin siyaasiya nin midowga Soofiyeed wax ku soo bartay ayaa fidnada awl kicin jiray laakiin sabankan ay maanta galay fidnada dalkan day waxa weeyaan ka jirta ama laga wado waxaanu nusbaynayaa anigu saddex mid waxa weeyaan gacan ku dhiglaan cadaab khiyaabayn midna waa af ku dhigli qurba jooga midna waxa weeyaan cumaamad ku dhigli ragga sabankan maanta cumaamadaha iyo koofiyadaha mustanbeedka ama marjici loo noqonayay ah oo aad moodo inay fidnada Soomaaliland ay qayb ka yihiin siiba fidnada bariga Soomaaliland inta badan ka socotay ee ay 150 qof ku naf waayeen 200 ay ku waxa weeyaan dhaawacmeen aan fidnada waxa weeyaan anigu u nusbaynaya waa saddex weeyaan waa gacan ku dhiglaha qoriga sita ee cadaab ka yaabayna cid walba ku sayraya waa qurba jooga oran maayo qurba joog oo waxa weeyaan qayb ka mid ah qurba jooga oo iyada fidnada shidaalisa oo waxa weeyaan rasaasta iyo shidaalka iyo waxa weeyaan waxa laala wixii fidnada bari ka socota ama dalkan laga wado iyagu qayb ka ah laana maxaa yeelay dayaga shukeed cadeeyo waxa bulshada maanta dhex fadhiya baraha bulshada ay isku kulanto dadka dhex fadhiya ee muusanaaba iyo sida dumarka ee waxa weeyaan fidnada hurinaya waa dadkii shalay ka maalin waddanka ka tahriibay ee waxa weeyaan xiriyaha gaalada ku jira ee shilimaadka yar ee ay dhee qaataan ku abaabulaya waxa weeyaan fidnada iyo colaada iyo kala kaxinta ummadan kuwaas waa ka qayb waxa kaloon iyagana u nusbaynaya waxa weeyaan madaxda dhaqanka ee sabankan maanta ah cumaamadaha iyo koofiyadaha sita oo anigu iska saari maayo aan ka mid ahay waxaan leeyahay intooda badani waa cumaamad ku dhiigle weliba salaadiinta oo dhan dee ma odhanayo ama madax dhaqameedka in badan oo wacan oo dhowrsan oo nabadda iyo aslaax ummadan ka shaqaynaysa ay waa ku badan yihiin oo aan ka tilmaami karo waxa weeyaan kooxda uu hormuudka u yahay suldaanka guud ee beesha habeen Yunus Maxamed Xirsiqani khayr Allah siiyo isaga iyo in badan oo nasiix iyo maslaxada ummada ka shaqeynaysa ayaa ay way jiraan laakiin maanta waxa weeyaan bulshadan dhibteeda iyo kala kaxaynteeda iyo waxa weeyaan fidnada waxa qayb ka ah rag badan oo madaxda dhaqanka ka mid ah raggaasi sababta koobaad aan u nusbayn karaa waxa weeyaan xukuumadda maanta talada dalka haysa ee Muuse Biix Cabdigeel Wadeenka ka yahay kiishadiina way xidhatay xaqiiqa kadinkiina way xidhay sidaa laajigeed rag baa maanta masaarifsanaya fidnada bariga iyo fidnada dalka gudihiisa laga wado oo iyadu ay masaarif u tahay weliba waxaan anigu aaminsanahay salaadiinta barkood fidnada wada inay waxa weeyaan inay dabada ku hayaan dowlado shisheeye oo ay tugurku ka mid yahay oo qadar ka mid tahay oo Soomaaliya ka mid tahay inay dabada ku hayaan oo markii waxa weeyaan wadankan maanta aanu joogno qurbaankii kiishadii la xidhay kadinkiina la xidhay inay arrintaasu sabab u tahay ayaan qabaa sidaa laajigeed waxaa leeyahay cumaamadu mustanbeed bay ahayd marjac loo noqdaa bay ahayd maslaxad bay ahayd ummadda nasteexeeda iyo wanaageeda iyo ururinteeda iyo midnimadeeda ka shaqayn jirtay la'aana raggii inaga horreeyay cumaamadaha sitay iyagoo aan salaadiintu inagu badnayn oo boqorro badnayn oo ugaasiyo badnayn jiif caaqiladii dad waxa weeyaan bulshadan madax dhaqameedka u ahaa dee raggii sameeya af ku qaadka laba reer oo colaad muddo dheer ay dhex socday rag baa af ku qaad sameeyay oo af ku qaadka u sameeyay inay dhiigga islaamka iyo walaaltinimada ummadan ay kaba afka ugu qaadaan oo ka mid ah jiif faarax suusle marka waxaan leeyahay war haddaynu doonayno jasaakumullahu alkhayr maanta xilka iyo mas-uuliyadda ilaahay na saaray iyo cumaamadahanu kuwa hawl yar maaha waxaa la doonayaa inaynu maslaxadda ummadda iyo midnimadeeda iyo walaaltinimadeeda inaynu kaga shaqayno laakiin inaynu ummadda hor kacno oo fidnada abaabulo oo muusanowno oo miidiyaha 24 ka saacadoodba fadhina arrintaas waxaan leeyahay waa khalad aad u weyn waxaanan bulshada Soomaaliland ugu baaqayaa inay fiiro u lahaadaan oo masaajidada uga qulwadaan ninka qurbaha jooga awlaadiisa qurbaha joogto ee maanta waxa weeyaan
ummadan ku soo duulay ee ka fog ee waxa weeyaan shilimaadka yar ummadan dhibteeda kaga shaqeynaya waa in masaajidada laga habaaraamaan leey kuwa waxa kalaan leedahay waa in fiira gaar ah loo yeesho ragga waxa weeyaan maanta fidnada abaabulaya cumaamada sitana waa inay bulshadu fiira gaar ah u yeelato oo aan hadalkooda kor loo qaadin wabillahi tawfiiq.